qolow sameeyay guriga u geystay waa ku dilay iyadoo qaawanowna bannaanka noo soo dhigay. Halkan aan ku sugannahay waa qabuuro ku yaalla gubta degmada Daynila ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu aasayaa Salaada Faarax Cali oo shalay galabtii seygeeda ku dilay degmada Wardhiigley. Seyga xaaskiisa dilaa ayaa lagu magacaabayay Bashiir Cabdi, waxa uuna macalinka ahaa ee iskuul ku yaalla degmada Wardhiigley. Familka qaar oo la hadlay Shabeelle TV ayaa waxa ay sheegeen in si aad ah ay ugu xun yihiin sida arxandarrada ah ee gabadhooda loo dilay, iyaga oo madaxda dowladda ka codsaday in ninkaasi la soo taago ee cadaaladda. Magacaygu waa Aamina Maxamed Cali, waxa ay marxuumadda dhimatay walaasheeda, adeerkayga dhale oo aabbahayga la dhashay. Gabadhu ninkan khilaaf badan ay ka dhexeeyey ee muddo 7 bilood ee arrinteeda socotay, inuu furagu diiday tolkiisa iyo tolkeeda arrintu ku jireen. Waxaa ka dhexeeyey soonka kadib inuu imaado oo gabadhu uu noo furo. Marka arrinta gabadhin habeen hore xaafadda imaaday, arrintani shalay ay dhacday. Familkeeda kale ay jirtay, habeen hore xaafadda imaaday, shalayna amarkaana qabsaday. Ani waxay iga tagtay 10:15 rubi dhimana iga tagtay 10:15 rubina dhimashadeedana loo soo sheegay. Waa dareemi kartaa adigu qof oo familka ka mid oo dhimashadiisa lagu soo sheego hadda ka tagay. Waxaa codsanaynaa ninkaas in cadaaladda loo keeno. Waxaan rabnaa annaga gabadhayna waa dhimatay, Allaahay raxma raaximin, ninkii dilay iyo wixii ka dambeeyna fara kuma hayno. Cadaaladda inaad geysiin warkayna oo tiraahiin in ninkaas la helo oo cadaaladda la marsiiyo, gabadhaas marsiiya la marsiiya rabnaa bas. Odayaan u baahnayn, hebelo baan u baahnayn, cadaalad aan u baahnayn. Aniga gabadha ayay jiraan. Gabadha warbixin aan kaasii karo waxay tahay in la dilay, madaxana laga dilay, si xaasidnimo masar loogu tumay. Waa gartay. Daamankeeda aynan ishaynin. Ma fahamtay? Bil-aadinka toori wadna waa looga dhiftaa, caloosha waa looga dhiftaa, iyada intaas laguma samayn. Madaxa laga dilay gabadhayna. Ninkeeda iyada way diriraan, niyo naagna way diriraan. Waana la dhexgalaa. Ama waa laga dacwoodaa naagtan ima dhaqaysaa la yiraa, ama way dhaqayaa la yiraa. Intaba ma samayn ninkaas. Shirqoolow sameeyey guriga u geystay waa ku dilay, iyadoo qaawanowna bannaanka noo soo dhigay. Maxaa la dhahaa Ilhaan Macalin Maxamed Ibraahim, waxaan ahay gabadha walaasheeda. Inshaallah 10 saac camal waxaan iskaaga soo hor imaanay jid guriga walaasheeda iyadoo kasoo baxday. Naxdin 11-kii naxdin geerideeda la ii soo sheegay, gacanka xaq daran ayaa dishay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baranayaa inuu xaq u soo bixiyo oo u soo daaliciyo. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku soo badanayay dilalka arxandarrada ah ee loo geystay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarkeena. Safiic Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.